munaasabadani oo lagu sugootinayay misna lagu duceynayay ugaaska beesha murusade ugaas abdullahi ugaas xaashi ugaas farcade oo howla caafimaad ugu sii jeeda dalka dibadiisa ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimada waddanka soomaaliya waxaana ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda ee dastuurka xukuumadda federaalka xasan macallin xildhibaano wasiiro heer dowlad goboleed aqoonyahano wax garad dhalinyaro haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha murusade goobta ayaa waxa ka hadlay waxgaradka beesha murusade oo uu ka mid yahay nabadoon xaad oo ah guddoomiyaha beelaha hooye iyo sidoo kale siyaasiyiintii dhallinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay kuwaasi oo ilaahay uga baryay ugaaska beesha murusade inuu caafimaad siiyo uuna ku guuleeyo safarkiisa caafimaad shirku wuxuu ku saabsanaa oo aanu qabannay in aan ugaas cabdullaahi ugaas xaashi ugaas farcadde oo raba inuu safar aado caafimaad inaan sagootino kuna sagootino magaca beesha oo dhan una duceyno si noogu duceeyo aanan ilaahay xaggiis ka rajaynaa inuu noo soo noqdo asoo nabada oo caafimaad qaba iyo annagoo meesha aan joogno meel ka si fiican joogta aan rajaynaa insha allahu tacaala ugaaska oo macduur ah oo caafimaad u socda inaan asagana duco ka leerno asaguna annaguna u duceyno waa qodobka koowaad waxaan meesha ka marayn midnimada beesha lafteeda in ayadana wax laga yiraaho oon ayadana muxuu ahay ka muujino sidaan usoo dhaweyhaynay siday muhiim noogu tahay waxaa kaloo rabnaa bacdamaa wasiirkii uuna dhex joogo oo laba wasaaradood mas-uul ka ah mudana wasiir iyo mudanaasha kalaba waxaan ku taageeraynaa shirkan dowladda soomaaliyeed oo aan weliba ku garab taagannahay dagaalka looga horjeedo argagixisada ama nimanka la yidhaha khawaarijta oo rajaynayno in lasoo afjari doono insha allahu maraan dheerayn dhibaatadooda iyo dulliga iyo madabadeen waxaan rabaa ugaasoo annagoo guddigii iyo mataqaanaa isugu jirna hawada waxaa horta ku marnaynaa caafimaad in ilaahay kugu daro meesha aadaysi dadku jecelna ilaahay dhexeeda ku geliyo halkanna waa lagaa jecel yahay oo waxaad dareemaysaa dad waxaada jiro 30 daqiiqo gudahood ama ka horba invitationka gaaray laakiin haddii mar ugaaska meesha uu joogo ducana oo tahay uu imaaday waxaa noo dhigay dhaqanka dhaqanku marka waxay u dhigaan waxay tahay ugaaska oo loogu ducaynayo asaguna ugu ducaynayo ugaas waxaan leenahay sida odayaashu yidhaahdeen sidoo kale meeshada hadda meel khayr qabta allah kaaga dhigo wixii aad ka rajaynaydana ilaahay kaasoo siiyo adigoo nabad qabana nagu soo laabo sidaasaan ku leenahay farxad iyo raarayn ku jirto dhallinyarow dadka bini aadamku ay hore u maraan markay dhaqanka iyo diinta dhowraan soomaan haddaad diinta dhowrteen dhaqankana dhowra halkaasa wax lagu gaari karaa oo xanta iyo shashanta iyo waxaas ay baxayaan midda labaad dadku ummadda inay wax la qabsato waxaa ku heli kartaa inaad walaalkaada kale aad wax u sheegtid waxaad ka dheertahay aad u sheegtid wuxuu kaaga mudan yahay aad garab gashid markaasa ummaddana ku cizayn doontaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee soomaaliya xasan macallin ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wada shaqaynta beesha isaga oo caafimaad u rajeeyay ugaaska runtii odayaasha halkan fadhiya oo magaca ku fadhiya reerkan maanta intaan ka soo shaqeeyey wax in lagu dhiirigeliyo lagu ammaano waaye dadaal badanay baxsheen inay danta guud iyo ugaaskooda iyo gogoshiisa iyo quruxdiisa inay ka wada shaqeeyaan wax weyn waaye waxaan qabaa oon xoojinaa markii annaga aan ugaaskeenna sharafno oo qiimo loo yeelo oo lala shaqeeyo oo garabkiisa laga muuqdo waxaad ka shaqaynaya wax waaye adiga inaad isxoojinaysid waaye oo aad isgarab taagan tahay ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa soo xiray ugaaska beesha murusade ugaas cabdullaahi ugaas xaashi ugaas farcadde waa naga go-an tahay inaan garab istaagno wasiirka haddii la garab istaago asaaba dhaqaaqaayaba annagu dhaqaajo mayno wuxuu soo helay asaa keenaya laakiin haddii kalsoonida laga qaado qofka oo kalsoonida ay ka dhammaato oo dulqaadku ka dhammaado marka dambe waxay tegaysa waxuu ku leeyay war naga daha waxaa ta kani waa naga daray waayo marka taas marka ma shaqaynayso
أنا مركب ما أنتوا كوبلنا أنا ما أنتوا كوبلنا مدحوينا دولة الفدرالكا حسن الشيخ محمود ومدحويني قرنك عيد النوب بدلي ميس ما نبدلي كرتين هذيك البرلمان نمتهين حب نو ما قاعده كرتين خلت تاجر مدحوينا هذا كنت تاجر سنهاي أما هلا هلا أما هلا جواي أسيء قرشوس مسير كيس هلا تاجر لا تليا هلا تاجر جرنا نظا هلا تاجر قرب هلا سي مرك قرابوي وما تنتين كوشان أتسكوها وشان نوادي كم هذا علنا وضياش كوشان دعينا أيضا وما هذا علنا ذكري أحمد موسى تي في شبه الله مقدشو.